asxaabta qaaliga ku soo dhawaada mar kale iyo shaaribba show oo mar walba kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee dalka soomaaliya iyo halkan akhbaarta ku kala qaadano shaaribba show. Haddaad ku cusub tahay channelkana, waxaan kaa codsanaynaa fadlan subscribe-ka inaad saartid oo gambaleelka furatid si aad mar walba noola socotid. Haddii aadan subscribe-ka saaran ama gambaleelka aadan furan iyo like-ta, waxa weeye way kugu adkaanaysaa si aad mar walba noola socotid. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa heshiiskii magaalada Muqdisho lagu gaaray ee warad-muujiyeedkii kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee waqtigoodu sii dhammaanaya gabaabsigii ahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminahayo iyo maamul goboleedyada shanta ah ee ka dhisan dalka Soomaaliya ee ku midoobay inay qaab federaal ah Soomaaliya ay ku shaqeyso. Haddaba waxaa kasoo baxay 15 qodob warad-muujiyeedkaas oo muddo 5 maalmood loo fadhiyey shirkii halkaasi Muqdisho ka socday madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle ay halkaasi ku lahaayeen. Muddo dheer istijiid kadib oo marar badanna shirka lagu kala tegayey, marar badan lagu kala caroonayey si qodobadii dhusamareeb 2 iyo dhusamareeb 3 wax looga bedelo oo laisugu soo dhowaado oo tanaasul loo muujiyo, madaxweynahana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigu sii dhammaanayana asaguna sida wararka shaaribba show aan ku helino wuxuu ku dheganaa oo asagu mar walba uu ku dheganaa in guddiga doorashooyinka ee Xaliima Yarey ay madaxda ka tahay ay doorashada maamusho sidii awalba ay u soo maamushay doorashooyinkii lagu soo doortay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asaga laftigiisa lagu soo doortay ee guddiga doorashada qaran, balse Jubbaland iyo Puntland madaxweyne Dane iyo Axmed Madoobe wufuddoodii ay kala hogaaminayeen ayaa arrintaasi gaashaanka ku dhuftay oo diiday oo ku adkaysanahayey muddadii 5 maalmood ahaa laysmari lahaa in guddiga ay soo xulaan, haddii Ilaahay ku run yahay guddiga soo xulaan guddi heer qaran ah oo hadda lasoo magacaabo iyo guddi heer maamul goboleed ah oo noqda hal guddi oo doorashooyinka qaranka ka wada shaqeeya, maadaama ay yidhaahdeen is-aamin darro aan ka tirsanayno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaqsi ahaantaada oo ballantii aan galnana aysan oofeynin oo aan ka baxaysid. Haddaba waxaa kaloo laisku bari lahaa oo taasii dhareyd in ciidamadii gobolka Gedo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Qariir ra-iisul wasaarihii hore ee dhacay dowladdooda ay geeyeen gobolka Gedo ee nabad iyo nolol, balse arrintaasi Axmed Madoobe si hoose ayaa looga heshiiyey waana laga tanaasulay iyo in guddi hoosaad la qabto oo arrintaas maamulo, balse hadda arrintaasi booskii way ka baxday. Waxaa kaloo laisku mari lahaa waxay ahayd qaabka ergooyinka la geynahayo iyo magaalooyinka la geynahayo ergooyinka xaggee lagu soo dooranayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu soo jeediyey 3-5 goobood in laga dhigo, 2 goobood in laga furo Gedo, 2na Muqdisho laga furo, midna Kismaayo la geeyo oo halkaas ergooyinka diyaarada lagu soo daabulo oo halkaasi 300 ergaba ay doorato hal xildhibaan. Taasna way ka diideen guddiga maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxayna sheegeen in aysan macquul ahayn in 301 ergo oo cala xildhibaana diyaarada inta lagu soo daldalo Gedo iyo Muqdisho iyo Kismaayo laisugu geeyo. Isku soo doob maanta heshiis buuxa oo bisha 7-iyo-10 tahay bisha 9-aad 2020 heshiis buuxa ayaa laga gaaray, waxayna ku gaareen qodobada soo socda: in cala ergo ay doorato cala xildhibaan ay soo doortaan ergo dhan 101 xildhibaan halkii markii hore ay ka ahaayeen 301 xildhibaan, in la sameeyo guddi doorasho oo cusub oo guddigii hore oo shaqeynaya keliya aysan shaqada wadi karin,
dowladuna ay soo magacaabato guddi doorasho ee federaalka, maamul goboleed kastana uu soo magacaawdo guddi doorasho, xildhibaanada lasoo dooran doonana ay maamul goboleedyada guddigooda doorashada iyo guddi dowladda federaalka ka socda ay wadajir kormeer ugu sameeyaan oo doorashada ay u maamulaan. Halkaas aan kugu celiyo, waxaa lagu heshiiyey in calaa xildhibaan ay soo doortaan 101 ergo, ergadaasna waxaa soo xuli doona oday dhaqameedyada. Shaqadoodu waxay ku haraysaa marka ay soo xulaan 101 ergo oo ka socota beesha xildhibaankaas ka imaanayo. Xildhibaankana waxaa dooranayaa 101 ergo, halkii marka hore heshiiskii dhulkamareen saddex ay ahayd 301 ergo, halkaas waxaa lagu bedelay 101 ergo. Labo, in guddi ka socda guddiga doorashooyinka qaran ee dowladda federaalka iyo guddi ka socda maamul goboleed kasta ee guddi doorashaa oo tusaale galmudug oo kale guddi doorashay soo samaynaysa oo doorashada xildhibaanada soo maamula iyo dowladda xubno ka socda ayaa imaanaya cadaado ama kalkacyo ama dhusamareeb ama kalkacyo ama dhusamareeb ama cadaado. Laba caasimo goboleed baana lagu soo xulayaa. Puntland oo kale waxay ka dhacaysaa Garoowe iyo Boosaaso kale doorashadu ama Garoowe iyo Kalkacyo kale. Jubbaland dee waa la soconaayo, ayagu ma haystaan magaalo kale, waa un Kismaayo meeshay ka dhacayso. Meel kale oo Axmed Madoob hadda uu haysto oo doorashay ka dhici kartaa ma jirto, waa Kismaayo. Marka in guddigaas ka socda doorashooyinka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, maamul kasta ee goboleed kasta uu soo xuli doono guddi, halkaasna xildhibaanada lagu soo xuli doono. Halkaa marka waxaa ka cad madaxda maamul goboleedyadu in ay lug weyn ku yeelan doonaan hadba xildhibaanka soo baxaya oo iyagu ay keensan doonaan, sababtoo ah ayagaa loo madax banaaneeyey in ay guddiga soo magacowdaan. Guddiga doorashooyinka ee dowladda dhexe ka socdana uu kormeer halkaasi uu ka sameeyo. Waxaa kaloo la isku afgartay in 30% haweenka la siiyo. Waxaa kaloo la isku afgartay 30% inay haween noqdaan xildhibaanada kasoo bixi doona maamul goboleedyada iyo caasimadaba. Waxaa kaloo la isku afgartay in doorashadu ay bilaabato qabanqaabadeeda, shaqadeeda iyo howlgalideedaba 1 November, waa bisha 11-aad ee isla sanadkan haddii Ilaahay idmo. Waxaa way marka waa soo dhoweynaynaa insha allah bidnillaahi kariim in doorashadu waxaa la yidhi oo jiidis iyo qaadisba waa isku geyntii, inkastoo waxyaalo badan laga bedelay shirkii heshiiskii dhuusamareeb saddex, maxamed cabdullaahi farmaajana wax badan uu ka tanaasulay oo lagu qasbay inuu ka tanaasulo, beesha caalamkuna ay xoog saartay in halkaasi shir uu ka soo baxo oo awalna saa barnaamijyada hore shaarib bashow aanin kugu sheegay ay beesha caalamka oo maraykanku hormuud ka yahay safaaradooda muqdisho ay ku qasabtay in deg deg wax looga soo saaro haddii kale beesha caalamka iyo qaramada midoobay ay la wareegi doonto dib heshiisiinta iyo soo xulashada arrimaha doorashooyinka iyo baarlamaanka ee dalka Soomaaliya 2021. Marka insha allahu shaarib bashow ku xirnaada wixii soo kordha iyo doorashooyinku se u dhici doonaan, xildhibaanada ayaa soo bixi doona, qaabkee baa lagu soo xulayaa. Maamul goboleedyada madaxweyneyaashoodu ma waxay soo xuli doonaan xildhibaano iyagoo ay wataan? Maxaa maxamed cabdullaahi farmaajo uu halkaas ka heli doonaa oo uga soo bixi doona, iyo ergooyinka ka socda Somaliland oo iyagana Muqdisho lagu dooran doono yaa soo xuli doona? Ma mudane Mahdi Guuleed baa soo xuli doona, mase guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi ee aqalka sare ee sanadka ayaa soo xuli doona? Halkaa waxaan kaloo inka hilmaamay aan kugu daraya haddii Ilaahay idmo oo qodobada ka mid ahaa in xubnaha aqalka sare ee senatorada ay soo xuli doonaan maamul goboleedyada ay u madax bannaan yihiin. 13 xubnoodna ay ka imaan doonaan maamulka gobol, ay ka imaan doonaan gobolka Banaadir haddii Ilaahay idmo, oo ay noqon doonaan 67 senator aqalka sare halkaasi isugu soo biyashaban doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar walba shaarib bashow la socda insha allah, waxaana iinsoo sii deynayaa haddartan oo idiin soo socda idinkoo barnaamijkan kasii tegin qodobadii ugu muhiimsanaa ee warmutiyeedka ee kasoo baxay shirkii maantay. Dhegeysi wacan haddii Ilaahay uu idmo. Halkaasaan kugu soo gabagabeynayaa, kadibna waxaan leeyahay subscribe si sarta iyo dhegeysi wacan warmutiyeedkii kasoo baxay maantay shirkii insha allah. In dowladda federaalka ay magacaabowdo guddi doorasho oo heer federaal ah, kaas oo kaashanaya guddi doorasho oo heer dowlad goboleed ah. In deegaanada doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka ah lagu asteeyo laba magaalo oo caasimadaha gobollada uu ku dhisan yahay dowlad goboleed kasta.
in tirada ergooyinka xildhibaan walba u codaynaya ay noqdaan 101 ergo oo matalaya beesha wadaagta kursigaas. In xulista ergada isla kaashan doonaan odayaasha dhaqanka bulshada rayidka ah iyo dowlad goboleedka. In qoondada haweenka ee 130% ah la ilaaliyo. In baarlamaanka heer dowlad goboleed ay dooran doonaan xildhibaanada aqalka sare. In xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliland ay soo doortaan ergo matasha oo wadajir ah. In doorashada xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliland ay ka dhacdo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qorshaha doorashooyinka dalku waxa uu bilaabmi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo 1 November 2020. In sugidda amniga doorashooyinka ay ka wada shaqeeyaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Heshiiskan siyaasadeed waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka federaalka si ay u meel mariyaan.